halkan waa CSTV xarunta saraxiye magaalada Muqdisho waxaanay maxamed abd biriye wadabada wararka ugu door korona waxa kamida ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya oo ka cabanaya Muujarlaan oo xirtay qayb kamida wadooyinka Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya waasiyay qoontada haweenku ay ku leeyihiin baarlamaanka dalka wasiirka arrimaha gudaha galmudug oo sheegay in si cadaalad ah lagu soo dhisi doono kulaha deegaanka degmada Hoobiyo ee gobolka Mudug maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto askar lagu soo weeyay inay ka qayb qaateen dagaal beediyo intaas waxay qaar ka mid ah qodobada wararka ugu door korhoon imikana waxaas ku diyaarisan qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan